magaalada dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka galmudug waxaa goordhow soo gaaray ambaasador axmed cabdisalaan xaaji aadan iyo musharax gamaal guutaale oo labaduba waqtiyo kala duwan isu taagay qabashada xilka madaxtinimo ee maamulka galmudug. Walow musharax guutaale uu ka mid ahaa tiro musharaxiin ah oo markii hore qaadacay ka qaybgalka doorashada madaxtinimo ee maamulka galmudug. Mas-uuliyiintana waxaa garoonka diyaaradaha magaalada dhuusamareeb ku soo dhoweeyey wasiiro ka tirsan maamulka galmudug, maamulka caasimadda, iyo qaybo ka mida bulshada. Wafdigan ayaa qayb ka ah siyaasiyiin madaxweynaha galmudug uu ku marti qaaday magaalada dhuusamareeb si tashi looga sameeyo hanaqaadidda maamulka galmudug iyo ka gudbidda tabashooyinkii hore ay u qabeen qaar ka mida siyaasiyiinta ka soo jeeda maamulka galmudug. Guddoomiyaha magaalada dhuusamareeb Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedo Qurow ayaa wafdigan kusoo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee dhuusamareeb. Kusoo dhawaada magaaladiinnii waddankiinnii galmudug israacsan, waa laydin baahnaa runtii, waana laydin sugayey. Galmudug maanta waxay u baahan tahay siyaasiyiinta adinkoo kala iyo rag kaloo hore u joogay, waxay u baahan tahay galmudug waa meel wada la wada leeyahay. Qof kastoo ama mucaarad ah ama mu'ayad ah waa loo baahan yahay. Waxaa la rabaa in aan galmudug midaysan wada dhisanno, deegaanka annaga aan hormarino. Marka adinkuna soo dhawaada, waa laydin sugayey. Ixtiraam badana deegaanka waa laydinkaga hayaa. Siyaasi Kamaal Guutaale oo warbaahinta kula hadlay gudaha garoonka ayaa xusay in socodkoodan uu salka ku haya sidii loo dhammayn lahaa tabashooyinkii ay ka qabeen doorashadii maamulka galmudug, isagoo madaxweyne qoorqoor kaga mahad celiyey casuumaadda uu fidiyey. Waxaan ku faraxsanahay mar kale inaan ku soo laabto magaaladaydii caasimaddii galmudug, oo runtii aan muddo dhow oo 2 bilood muddo ka yar aan ka tegey. Run ahaantii waxaan hadda u imid inaan ajiibay codsi ama invitation nooga yimid madaxweynaha galmudug oo runtii u taagan inuu xalliyo tabashooyinkii ka dhashay doorashadii galmudug, iyo run ahaantii dib ujeesiin iyo wadahadallo iyo wadatashiyo baaxad leh uu bilaabay oo haddana naga horreeyey, qaybna hadda annaga aan ka nahay, qaybaha kalena uu soo dhammaystiri doono. Waxaan ku faraxsannahay aragtidaas runtii caafimaadka qabta oo wanaagga leh oo dib ujeesiinta iyo wadatashiga iyo wadahadalka ku salaysan uu madaxweynaha u yimid. Waan ku garab taaganahay insha allahu tacaalana. Waxaan rabnaa in galmudug wada jirta midaysan oo loo dhan yahay runtii siay ku hirgeli lahayd inaan kula garab galno kana shaqayno. Ambaasador Axmed Cabdisalaan Xaaji Aadan oo ugu dambeyn la hadlay warbaahinta ayaa tilmaamay in socodkoodan uu qayb ka yahay dadaalla madaxweynaha galmudug uu ku doonayo sidii lagu xalin lahaa colaysyada qaar ee ay qabaan siyaasiyiinta ka soo jeeda maamulka galmudug. Dhammaan dad badan oo kale oo kulliya qaar naga soo horreeyay, qaar naga dambeeyay bay imaan doonaan. Ujeeduna tahay bal in loo wada dhammaado talada meel la isugu geeyo oo sidii uun maaragtay la isugu wax looga qaban lahaa galmudug, maadaama hadda inta yaroo dhiman oo heshiiskan la dhammaystiro, sidii maamulkeedu u istaagi lahaana aan gacan ka wada geysano. Marka runtii munaasabadaas iyo fursadaasna madaxweynaha uga mahad celinaynaa iyo dhammaan mas-uuliyiinta maaragtay galmudug. Hadda waa magaaladayadii, waa gobolkayga, waa degmo, waa meeshii aan maaragtay muddo badan imaanayna. Marka waan ku faraxsanahay maanta inaan maaragtay qayb ka noqdo wafdiga halkan imaanaya. Waana soo dhoweynayaa wixii kaloo maaragtay talo iyo wadahadal iyo fakarna waa un gadaalaa iska siin doonaa haddii la irado. Madaxweynaha galmudug ayaa dhuusamareeb toddobaadkan ku qaabilay xubno xildhibaanada federaalka ka mida oo mucaaradsanaa hanaankii loo doortay, iyadoo xubnahani maanta soo gaaray magaalada dhuusamareeb iyaguna ay qayb ka noqonayaan tashiyada looga gudbayay isjijiidka siyaasadeed ee galmudug. Cabdullaahi Warsamo, Roble, Somali News TV, dhuusamareeb.